wada warka fiidnimay calan sida midiga fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar dambeylka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa habeen axad ay soo galayso khudbad xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog siyaasiyiinta ugu tukoweyn beesha habar gidir oo ka falceliyay hadalkii ra'iisul wasaare qeyr isla markaasina aad u bogaadiyay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha habar gidir ayaa ka falceliyay hadal shalay ka soo yeeray ra'iisul wasaare xasan cali khayre oo ku sheegay inay ka go'an tahay in dalka ay doorasho ka dhacayso isla markaasina uu shalay warbaahinta qaar u sheegay isla markaasina asigoo la shirayay golihiisa wasiirada ra'iisul wasaare xasan cali khayre oo la hadlayay golihiisa wasiirada ayaa yidhi in doorashada inta badan la isla ogol yahay ee dalka ka dhacdo ayaa wax walba inoogu muhiimsan xilligan si aan u ilaalino xasiloonnida siyaasadeed ee dalka waana sida keliya ee aan ku hubin karno in ay waaraan wixii aan soo qabannay ama wixii aan soo dhisnay si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare khayre ayaa ula jeedo haddii aan doorashada dib u dhigno waxaa halkaasi ku burburaya wix allaale iyo wixii aan soo qabannay laakiin xilligeeda haddii ay ku dhacdo waxaa halkaasi ku waaraya ama uu ku badbaadaya wax walba oo dowladda iminka talada haysa ay soo qabatay madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin xuseen guuleed ayaa yidhi waxaan soo dhoweyneynaa hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaare xasan cali khayre ee dibaaxaya laga maarmaanimada in dalka ay ka qabsoonto doorasho xilligeeda ku dhacdo laguna tala galay dhammaan saamilayda siyaasadeed dalkana u horseedo deganaan iyo xasilooni siyaasadeed ayuu yidhi waxaan mudane ra'iisul wasaare khayre iyo xukuumaddiisa ku dhiiragelinayaa kuna adkaynayaa in ay ka dhabeeyaan mowqifkooda ku aadan arrinkani dalkana u horseedaan geedi socod doorasho hufan oo qayb ka qaadanaya dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyaddeena dalka ayuu yidhi waa hubaal in ka shaqaynta arrinkaasi ay ku mutaysan doonaan ammaan iyo bogaadin aad u weyn sidoo kale wasiirkii hore arrimaha dibadda ee soomaaliya yuusuf garaad cumar ayaa yidhi si taxadar leh ayaan u soo dhoweynayaa soo jeedinta ra'iisul wasaare xasan cali khayre in ay doorasho ay isla ogol yihiin saamilayda inteeda badan ay ku dhacdo xilligeeda isla markaasina ay tahay mid loo baahan yahay haddii uu ra'iisul wasaaruhu isla soo mutixi lahaa in doorasho dib loo dhigayo ugu yaraan waxaa hubaal ah in aada loo cambaarayn lahaa isla markaasina aada loogu soo horjeedin lahaa sidaa daraaddeed waxaan qabaa in ay siyaasiyiinta muujiyaan soo dhoweyn oraahdu dastuurka waafaqsan ee ah in doorashada la qabto xilligeeda isla markaasina xilligii lagu talagalay ay dhacdo guddoomiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa isna sida tan yidhi waxaan soo dhoweynaynaa hadalka ra'iisul wasaare khayre uu ku ballan qaaday in la qabto doorasho xilligeeda ku dhacdo la isku raacsan yahay xasilooni saamilayda siyaasadeedna qayb ka yihiin si loo ilaaliyo xasiloonida dalka iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed waxaan kaloo bogaadinayaa fahamka ku aadan in doorashadu ay wax kasta oo kale ka muhiimsan tahay mudnaan ka leedahay maadaama ay lafdhabar u tahay xasiloonida dalka iyo deganaanta dalka si kastaba ha ahaatee siyaasiyiintani ayaa si weyn usoo dhoweeyay isla markaasina ku bogaadiyay ra'iisul wasaare xasan cali khayre inuu ka dhaweeyo arrintii uu ku dhawaaqay shalay dhinaca kale maamulka somaliland oo war ka soo saaray wadahadalada hoose ee qaramada midoobay ay sheegtay oo ay la leedahay dowladda soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo xukuumadda somalilan ee uu hogaamiyo madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa ka hadashay warar muddooyinkii dambe sheegayay inuu jiro wadahadallo hoose oo u socda madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo somalilan somalilan ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay jiritaanka wadahadalladaasi iyadoona dowladda federaalk ku eedeysay inay jebisa heshiisyo horay loo gaaray sidaa daraaddeedna aysan mudnayn wadahadal isla markaasina gebi ahaanba aysan jirin saleebaan koore wasiirka warfaafinta somalilan oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay inay jirin wadahadallo hoose oo ay la leedahay dowladda farmaajo isagoona xusay inaysan jirin sabab ay somalilan wadahadal hoose ula yeelato soomaaliya wasiirka ayaa waxaa kale uu sheegay inay dowladda federaalku ay faragelin qaawan ku hayso somalilan middaasina oo ay ugu dan leedahay iska horkeenida madaxda somalilan iyo shacabkeeda waa sida uu hadalka u dhigayay wax haba yaraatee wadahadal ahay oo aanu xukuumadda soomaaliya kula jirna ma jirtaay wax keliya ee aanu xukuumadda ku wada hadalni karnaa waa goob caalamku markhaati ka yihiin marka haddaanu nahay jamhuuriyadda somalilan wax wada hadallo ahi oo aanu la leenahay xukuumadda muqdisho joogtaay ma jirta ayuu yidhi saleebaan koore wuxuuna intaasi ku sii daray waxa cad in dowladda muqdisho ka dhisan ay faragelin ku waddo dad ka mid ahi ummadda reer somalilan laakiin runtii maaha wax aanu laga warhaynin waa arrin lala socdo dowladda somalilanna indha dhow ayay ku eegaysaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi laga wado waxay halkan ka doonayaan wax halkan ugu suurtagelaysa ma ahan somalilanna ma aha wax cid iska hor keeni karto ama cid ku shaqaysan karto iyo meel fikir
loo soo dhoofin karo midna ma ahan ayuu yiri wasiirka dhinaca kale madaxweyne qoorqoor iyo wafdi hoggaaminaya oo markii ugu horreysay soo lagu soo dhoweeyey magaalada gaalkacyo ee gaaray madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed cabdi kaari iyo qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa socdaal dhulka ah ku gaaray gaalkacyo iyadoona sii marayay maanta deegaanada gallinsoor bandiiradley iyo saddex hoglo halkaasoo oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen bulshada ku nool deegaanadaasi madaxweyne qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa boqolaal dadweyne ahay kula hadlay garoonka kubadda cagta ee cabdulaahi ciise wuxuuna bulshada u sheegay ujeedka gaalkacyo uu yimid waa safarkii ugu horreeyay uu madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor oo ku gaaro magaalada gaalkacyo tan iyo markii xilka loo doortay isla markaasina si weyn lagu soo dhoweeyey si kastaba ha ahaatee axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa si weyn xoog u saaray inuu isku soo dhoweeyo shacabka reer galmudug isla markaasina meel kasta oo siyaasadda dhanka dagaalka iyo meel kasta isku soo dhoweeyo imaamka beelaha mudulood oo dalbaday hal arrin oo ku aadan dhacdadii gololay isla markaasina dowladda federaalk soomaaliya fariin xasaasi u diray waxa uu yidhi baaritaan aan la aqoonin meel ay ku dhammaadaan isla markaasina layska iloobay macquul ma ahan dowladda federaalk soomaaliya waxaa laga doonayaa inay baaritaan ka soo dadiiso isla markaasina dhacdadii 8 dhalinyarada ahayd ee lagu dilay gololay ayuu ka hadlay imaamka imaamka beelaha mudulaed imaam maxamed yuusuf oo waraysi gaari siinaya t v-ga dalsan ee magaalada muqdisho ayaa si adag uga hadlay falkii lagu laayay dhallinyaradii lagu xasuuqay deegaanka gololey ee gobolka shabeellaha dhexe isla markaasina aad loogu argagaxay ummadda soomaaliyeed ka argagaxeen imaamka ayaa ka dalbaday dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan madaxda ugu sarsaraysa ee soomaaliya inay dadejiso baaritaanka ku aadan dhacdadaasi si cadaalad loo marsiiyo dadkii ka dambeeyay falkii wuxuushinimada ahaa isla markaasina lagu laayay dhallinyaradii wax soo baratay sidoo kale wuxuu tacsi u diray eheladii qaraabadii iyo ummadda soomaaliyeed ee ay ka baxeen raggii dhallinyarada ah ee lagu toogtay halkaasi isla markaasina aan taariikhda soomaaliya horey ugu dhicin waxa uu yidhi waxaa badatay baaris aan meelay ku dhammaatan la aqoon sidaa daraaddeed waxaan dowladda federaalk soomaaliya ka codsanaynaa ama aan ka rabnaa in la dedejiyo natiijada baaritaanka raggii dhallinyarada ahaa ee lagu laayay gololey ayuu yidhi imaamka beesha guud isla markaasina sheegay in lasoo dedejiyo baaritaankaasi ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay dowladda dhexe inay il gaar ah u yeelato dhacdooyinka noocan oo kale ah ee lagu laynayo dadka waxgalka ah isla markaasina aqoonta u leh dalka soomaaliya waxna kusoo kordhinaya falkaasi oo ahaa mid argagaxle ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya inkastoo war ka soo baxay taliska xoogga lagu beeniya eedayntaasi isla markaasina dadka deegaanka ah iyo eheladii dadkii laga dilay isla markaasina sheegay in waxa afduubtay ay ahaayeen ciidamo wata dharka militariga soomaaliya isla markaasina ay ka dambeeyeen isla ciidankaasi dhinaca kale 132 ruux oo dalka dib loogu soo celiyey kadib amar uu bixiyey madaxweyne farmaajo dowladda federaalk soomaaliya ayaa xalay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin soomaaliyeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xayirnaa dalka boqortooyada sacuudi carabiya sidoo kalena ku dhibaataysnaa dalkaasi isla markaasina in muddo halkaas ku xayirnaa diyaarad siday muwaadiniin soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa 132 ruux ayaa xalay kasoo degtay garoonka caalamiga ah ee eedan cadde ee magaalada muqdisho dadkan ay diyaaraddu keentay ayaa waxa ay u badnaayeen haween iyo caruur kuwaasi oo wakhti dheer sugayay in dib loogu soo celiyo dalkoodii kadib markii soo noqoshada saameeyey cudurka safmareynka ee caabuqa 19 ee dunida halageeyey isla markaasina dhibaato xoogganba ku haaya dalkaasi sacuudiga halkaasi in muddo ahna ku goondoosanay sidoo kale waxaa amarka muwaadiniintani dalka dib loogu soo celiyey bixiyey madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk soomaaliya isla markaasina la dalbaday in dadkaasi dib loogu soo celiyo waxaa sidoo kale muwaadiniinta soomaaliyeed garoonka aadan cadda kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo xil saaray soo dhoweynta muwaadiniintaasi isla markaasina in muddo halkaas ku xanibmaa ugu dambeyntii qoraal ka soo baxay madaxtooyada filla soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maalmaha soo socda dalka sacuudiga ay ka imaan doonaan ilaa 4 duulimaad oo kale oo soo qaadi doonaan muwaadiniin kale oo weli ku xaniban gudaha waddankaasi isla markaasina dalkooda dib loogu soo celinayo si kastaba ha ahaatee dowladda federaalk soomaaliya ayaa dhabarka u xiratay in ay muwaadiniinta soomaaliyeed ee garoomada caalamiga ah ku xaniban ay dib ugu soo celiso dalka hooyo dhinaca kale ciidanka amisom oo mar kale wakhtiga loo sii kordhiyey isla markaasina in muddo ah sii joogayo golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa mar kale muddo kordhin cusub u sameeyey howlgallada ciidamada nabad ilaalinta midowga afrika ee amisom ee soomaaliya kadib kulan khadkad internetka ah oo ay yeesheen 29-kii bishan aynu ku jirno
xubnaha golaha ammaanka ayaa isku raacay in muddo 9 bilood ah oo hor leh loogu daro ciidanka AMISOM si ay u qayb ugu noqdaan howlgallada lagu xoojinayo amniga dalka isla markaasina intaas ay sii joogaan. Sidoo kale sababta ayaa waxaa lagu sheegay in lagu taageerayo muddo kordhinta loo sameeyey ciidamada AMISOM amniga doorashooyinka Soomaaliya, taas oo lagu wado in ay dalka ka bilaabmato dabayaaqada sanadkan 2020 ilaa 2021 ugu dambeynta madaxweynaha la dooranayo. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa sidoo kale sheegay in muddadaasi 9 bilood ah ay ciidamada AMISOM qaban doonaan shaqooyin ay ka mid yihiin in ay dib u habeyn ku sameeyaan howlaha lagu taageerayo qorshaha kala guurka sida xaaladaha nabadgelyada, hagidda iyo caawinta ciidamada amniga Soomaaliya. AMISOM waxaa dalka ka jooga ku dhawaad 20,000 oo askari, wuxuuna qaraarkan loogu sameeyey waqti kordhinta uu qeexaya inay Soomaaliya ka bixi doonto 2021. Ciidamada AMISOM oo dalka jooga muddo ka badan 10 sano ayaa dagaal adag kula jiro dagaalyahanada hubeysan ee kooxda Al-Shabaab, isla markaasina inta badan magaalada Muqdisho amnigooda gacanta ku haayo. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay sanadka dambe baxaan, ayaana la ogeyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay amniga Muqdisho oo keliya ay isugu karaan iskaba daaye dalka oo idil.